asalaamu As calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kniinka omega tri maxaa uu yahay muxuu ka samaysan yahay ma dawo ayaa ma ka hortagbaa se laakiin jirka muxuu u qabtaa waa inta aynu ku kafargarayn doono ama aynu ku khulaasayn doono ee aynu muuqaalkan kooban kaga hadli doono kniinkana waa kniin aad u faa'iido badan waxaana lagu magacaabaa newthrantis nafaqooyin isbagran baa laga sameeyey nafaqooyinkaas waxay ka yimaadeen soursyada kala duwan ee sea fuodka sida cuntooyinka badaha laga helo fagitable-ka iyo sidoo kale inay markaa ama qofka ay si dhinaca sublementiga iyo clean la sameeya ay kaga yimaadaa ama cuntooyinka kale ee qofku isticmaalo ay kaga yimaadaan waxaa ugu faraha badan ee laga sameeyaa waxa weeyaan kalluunka iyo kalluunka saliiddiisa iyo siidhka lagu magacaabo falaga siid waxa uu faa-iidaahee uu taraa iyo xilliga faa-iidahiisu ay aadka u badantay waa qofku intaanu xanuunka aanu onsid ku noqon ama aanu xanuunka carier qofku noqon aan xanuunki aanu markaa qaadin aanu xanuunsida noqon inuu isticmaalo yacnihii waa rotecti i rofs xanuunada wuu ka hortaga markaa kniinka waaa isticmaali kara qof kasta oo aan xadaa xanuunkii qabin ayaa isticmaalikaradaba xanuakahortag maxaakami aamila dsk iyo rtdiska iyowikimun sistem saddexdaasaa horta ugu badan dhakhaatiirta qeyb ka mid waxay raaciyaan xagga timadaadashada qofku inuu heerlos ay ku dhacdo iyo ciddiyuhu inay jajabaan iyo sidoo kale qofku inuu maqaar xanuunada maqaara ku dhacaa ay ku bataana uu ka hortagaa waxyaabaha ganiinka faa-iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid a inuu aada ugu fiican yahay caafimaadka wadnaha wadnuhuna waa halbowlaha ugu weyn ee mar kasta aynu u baahan nahay inaynu si gooniyo u ilaalino oo marka xaaladda caafimaad laga hadlayo wax kasta oo wadnaha u fiican qofku inuu ka aagdhowaado ayaa muhiima sababto a inta badan waxyaabaha wadna xanuunka sababa waxaa ka mid a in qofka duxdu ay ku badan tahay iyo sidoo kale qofku haddii uu saliido badan iyo subag badan iyo dux badan iyo waxyaabaha cuntooyinka kaga imaadeen laydhaahdo sabistansiska aan wanaagsanayn ee toxiga keen ee sunta keena ee wadnaha khatar gelin kara markaas kreenkani waxa uu ku sameeya detoxifi in uu waxyaabaha wadnaha khatarta galinaya hadday sun noqoto iyo hadday noqoto saliid iyo hadday noqoto subag iyo ashyaada kale ama shayada kale ee dhibaateynaya wadnaha inuu ka difaaco oo uu ka brotect gareeyo kiniinkani faa-iidooyinka noucaasa buu leeyahay sidoo kale sambabada caafimaadkooda ayuu ilaaliyaa se laakiin waa intaanad xanuunka defelob garayn ama xanuunku aanu kugu dhicin baad ka faa'iidi kartaa difaaca jidhkana waa uu xoojiyaa waa kiniin runtii aad u wanaagsan oo qofku uu u baahan yahay qof kastaaba inuu isticmaalo isagoo aan xanuunka qabin laakiin xanuunku qofka marka uu ku dhaco kiniinkani waxa uu kaa tarayaa ama xanuunka inuu kaa daweynayo o uu kaa dabargoynayo macnaheedu maaha intaasaynu kusoo ururnaynaa sablamentigii laydhahdo umeega trigga ama faytamiin ahaan ama markaa cuntada adoog ka qaadanaya ama isagoo sablamentiaba waad isticmaali kartaa oo si gooniya loo diyaariyo oo kiniink kiniina intaasanu kusoo ururranay asalaamu caleykum waraxmatullaahi wa barakaatu